ul wanaagsan daawadayaal meel walbo aad joogtaan halkani waa dunida tofoy ku soo dhowaada barnaamij kooban oo aan ku eegi doono warar la xihiira xaalada wadanka kenya sidaad la wada socoteen toddobaadkii aan kasoo gudubnay maalintii isniinta ahayd waxaa wadanka kenya ka dhacay dibadbaxyo waaweyn kuwaasi oo looga soo horjeeday dowladda william samey ruutu dhinacyada kala duwana ayaa ku kala aragti duwan xaaladda siyaasadeed ee xilligan ee wadanka kenya madaxweynaha waddanka kenya waxa uu aaminsan yahay inuu si nidaama oo sharciga ku guulaystay doorashadii dhowaan waddanka ka dhacday taas beddelkeedana uu doonayo in uu ka shaqeeyo horumarinta dadka waddanka kenya uuna u shaqeeyo shacabkii soo doortay laakiin isbahaysigii mucaaradka ahaa ee la tartamay ayaa waxay aaminsan yihiin taa beddelkeeda in dowladdu ay dhacday codadkii kala duwanaa ee dadka kenyaanka aysanna ahayn mid sharci ku fadhida dibadbaxyadaasi dad tiro wa e e badan oo ilaa soddon iyo dhowr lagu sheegay ayaa ku dhaawacmay waxaa jirtay dhimasho inkasta oo dhimashadu aysan badnayn sidoo kaleto waxaa iyadana taagnayd ama meesha la sheegayey hanti fara badan oo la dhacay waxyaabahaasi oo dhan ayaa waxaa ka soo baxayey in eedeymo kala duwan loo jeedinaya dhinacyada mucaaradka dowlada sidoo kaleeto waxaa jiray eedeymo loo jeedinay waaxda dembi baarista ee wadanka kenya ee d c i da loo yaqaano waxa ay sheegtay in ay gudagashay baaritaano ku aadan rabshado la tabiyey in ay ka dhaceen qaybo ka mida wadanka labaatankii bishan xili siyaasiyiinta isbahaysiga mucaaradka sidaan hore usoo sheegnay aazimiyolumojawon kenya ayo taageerayaashoodu ay dhigayeen dibadbaxyo kala duwan qoraal ay waaxdu soo dhigtay barteeda rasmiga ee twitter-ka ayay ku sheegtay in rabshado amaba dhinacyadu ay geysteen waxyaabo kala duwan taasi oo ay tahay in lagu maxkamadeeyo xilligan waxaa qoraalka ku cadd in dadkan oo ka faa'iideysanayay dibadbaxyada ay geysteen burbur hantiyadeed sidoo kaletana ay weerar xubno ka mid ah bulshada oo aan waxba galabsanin u geysteen d c i da ayaa intaasi ku dartay in aan weli la cayimin qiimaha hantida la burburiyey waxda dembi baarista ee dalka ayaa laga soo xigtay in maalinkaasi ay dhaawacyo kala duwan soo gaareen ilaa iyo soddon iyo saddex sarkaal oo ka mid a ciidamada ammaanka dhinacyada qaar ayaa weli lagu dabiibayaa xarumaha caafimaadka d c idu waxa ay caddaysay in hal askari uu qorigiisa lumiyey kadib markii ay weerartay koox isa soo cabaabushay xilli wuu sarkaalku ku sugnaa xaafadda imbakaasi ee magaalada nairobi waaxda oo soo saartay sawirada eedeysanayaal lagu dhex arkayay muuqaalo la duubay iyaga oo dhibaatooyin geysanaya ayaa ku amartay in ay ugu dambeyn shanta galabnimo e maalintan maanta ay isu dhiibaan hay-adda d c i da amaba ay iska xaadiriyaan xarunta booliis ee ugu dhow si loo galo dacwadooda loona qaado tallaabooyin kala duwan arintan ayaa waxa ay iyaduna ku soo aadaysaa xilli ay dibadbaxyo waaweyn maalmaha soo socda qorshaynayaan kooxda ee isbahaysiga azimio loumoja waxa ayna sheegeen in dibadbaxyadaasi ay sii wadi doonaan maadaama oo ay sida ay iyagu sheegayaan ay u doodayaan dadka shacabka ee waddanka kenya oo ay leeyihiin dhibaatooyin kala duwan ayaa haysta dowladdu weli si toos ah ugama aysan jawaabin dibadbaxyada hortale laakiin sidaa markii horeba la ogaa ma aysan ogolayn raallina kama aha dowladdu dibadbaxyadan waxa ayna isku day doontaa tallaabo kasta oo suurtogal noqonaysa in lagu joojiyo dibadbaxyadaasi waana midda uu hadda railowdinga ka cabanayo oo uu leeyahay dowladdu waxa hay, disa, di ay diyaarisay qorshayaal kala duwan oo lagaga soo horjeedo dibadbaxyada aan dhigayno ee nabadeed waaxda dembibaarista ee waddanka kenya waxaay sheegtay in uu qof kasta oo kenyaane xaq u leeyahay in uu cabiro ra'yigiisa iyo aragtidiisa dibadbaxyana ay dhigaan laakiin aan la aqbali doonin in rabshado la geysto hantida dadweynaha la dhaco dhibaatooyin loo geysto dadka aan waxba galabsanin meelaha maalintii labaatankii bishan ee isniinta ahayd ay dibadbaxyada waaweyne ka dhaceen waxaa ka mid ahaa xaafada slii waxaana xaafadda slii ee soomaalida laga geystay dhac hantiyadeed oo reyle inta uusan soo gaarinba koox tuugo ah oo horgal u ahayd isaga ayaa la sheegay inay dukaamo kala duwan boob ka geysteen kadibna ay usii baxeen dhinaca waqooyi ee xaafadaha kaleeto ee ku xigan xaafadda islii tusaalehaan xaafada madaare oo ah xaafad iskuraran oo dad danyari ay degaan lana sheego inta badan inay xarumaha dadka dhacyada geysta ay yihiin markii dambena ay ahayd halkii uu gabolka ugu dhacay reilodinga ee uu dibadbaxa ka dhigayey ama dibadbixiisa uu kusoo gebagabeeyey sidaasi darteed waxaa jira diyaargarow ballaaran oo dowla deegaanada kala duwan ee waddanka kenya afartan iyo toddobada ismaamul iyo sidoo kaleeto caasimada waddankaba lagaga jiro taxadar aad so -so -so u badan iyo maalmaha soo socda waxa dhici doono rayle weli waa uu ku adag yahay in uu sii wadi doono dibadbaxyadaasi laakiin dowladda ayaan la ogeyn habka tooska ah ee ay uga jawaabi doonto arimahan ku saabsan in dibadbaxyo aan loo meeldaynin weli ay wadanka ka socdaan laga yaabana maalmihii lasoo dhaafay meelaha ay dibadbaxyadu ka dhaceen gobolka yanza qaar ka mida dowladeegaanadiisa iyo magaalada nairobi caasimada wadanka kenya ayay ahayd laakiin inay meelo kaleeto ka dhacaan ayaa dhici karta toddobaadkan waxaa kaleeto oo jirta dad shacaba oo iyagana warbaahinta wadanka kenya la hadlay oo ku doodaya in luu baahan yahay inay dowladdu wadahadal aqbasho raylana uu dibadbaxyada joojiyo tusaale ahaan ismaamulka mambaase ee gobolka xeebta oo ka mid a meelaha sida weyn rail odinka sanadihii lasoo dhaafay looga taageerayey xisbigiisuna uu taageero aad u badan ku leeyahay waxa ay soo jeedinayaan in beddelkii uu dibadbaxyo sameyn lahaa uu dowladda wadahadal la galo dibadbaxyadaasna laga baaqsado iyagooo sheegay in khasaare iyo burbur hantiyadeed iyo dhibaato keliya ay ka dhalan karto arintaas ee aysan jirin wax faa'iide ah oo ka imanaysa marka la fiiriyo xaaladda waddanka kenya xilligan uu ku jiro dhaqaalaha oo hooseeya iyo lacagtii waddanka oo culays badani uu soo food saaray inkasta oo dhowrkii maalmoodee lasoo dhaafay tan iyo kadib dibadbaxyadaas isbeddel uu ku yimid lacagta waddanka kenya oo hoosudhac badani u markii hore jiray hadda a ay wxoogaa sarokaca samaysay dhowrkii maalmood ee lasoo dhaafay isku soo wada duduube do dadka wadanka kenya kale aragtiduwanaansho siyaasadeed ayaa iyaga laftooda ka muuqda intooda badanna dibadbaxan waxaad mooddaa inay taageersan yihiin waa ay jiraan kuwo kaleto oo kasoo horjeeda oo xitaa taageerayaal u ahaa sanadihii lasoo dhaafay raylaodinga kuwaasi oo ku andacoonaya inaysan waxba soo kordhininin dibadbaxyadan raylana ay kusoo jabeen kuna soo dadaaleen intaas oo jeera ay u soo codaeyeen laakiin ilaa iyo hadda uusan wax faa'iida iyo natiijo ahaynin sanad walbana markay doorashadu dhacdo u la soo taagan yahay waa lay dhacay sidaas darteed hadda sixir bararka rabshadaha iyo dhibaatada waddanka ka jirta oo qalalaase dhaqaale uu ka jiro waddankan oo ka mida waddamada musuqmaasuqu daashaday in keliya waxa u bannaanay uu yahay door mucaaradnimo odowlada inuu toosiye dowladda lafteeda mas-uuliyiin ka tirsan ayaa arintaas yadaa qiray waxayna sheegeen inay diyaaru yihiin door mucaaradnimo inuu qaato taasina ay waddanka bilayso boqraysana dad ralowdinga iyo mas-uuliyiinta xisbiga laakiin wixii kaleeto oo dhani uu yahay wax aan la aqbali doonin marnaba tan iyo kulanti dambe waa mahadsanti